सुचेतिका तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम, अब यहाँ से कहाँ जाने मन तेरे में। सुचेतिका तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम। खलास। Assalamualaikum daud ya halkani waa Firdur Media maanta waxay la fadhiyo waxaan waa iga dambeysay dabcan Allah meel gaarkay in badan daud ya halkani naqsi arkiisiin buuxan joognaa ma ku suganahay xafiiska weynaa Firdur Media ee saldhiga saxda ay ku lahayd magaalada Muqdisho gaar ahaan Sodo boqorada hindi ma sha Allah waa dhawaa alxamdulillah maanta waxay la fadhiso boqorada magaalada Muqdisho kal kacsanay li waa xad magaalada Muqdisho iska hayso dilgishay ay maariya Sodo ما شاء الله ودبا هاي من بدن دبا عن وحاوي سنتي فارغة وين وحاوي تعال على فانا قد تجيبيها يا انتان ووري تعال تعال اولس كتورة ماركينو بونتضا مرنا قد ايري او ملعبا يا انا قاسنا مل اومو كومنت كبيحي تعال او ملعبا يا ها الا الا امي يعبد ذيك البيجعلي ها قصقص حتى والسينا ما هي قانا او اسمر يا قصقص ها قصقص العبا يا ها يا الله شدك احدادنا دباتو مالهان قرنا ساكا مرناي xisadu waxay bilaabaneysaa kooda bisha 9aad 2020ka yaa laga buuxin gaar xafiiska Durdur Media oo ku yaala kasoo horjeedka degmada Waabari Durdur Media soo dhaweynteeda waa arkay dhinkiina aniga rabaa inaan soo dhaweysiin daawadayaasha daawanaaya hal ma waxa waa inta soo fiisa ma sha Allah ay waxa qaar ku soo jafmay u dhayn ah mayna la shadna inta ma sha wax walba arkay ma qofku ama aan qof wax ku dhaqan ma arba hakayadi waxa garab
garasho ma yaqaan aha jacayl ma yaqaan jacayl ku qabaan iskareeso sax waay ma daawadaashana dad wax ka sheegay ma jireen aad aanay isbuur qoseen ma daawadaal ma gafay laakiin si iga finaayiga maxaa gabar ah suwaalkay maal gaare yah taraaxad xitaa ma wax la sheegay suwaalka ceeb ba suwaal iska ma jafo walaalkii ma qal karo martida waxa waa ayda ku sheegay skiima damaha waa la yaqaanaa waxaana saxiixu maxay doono xadalkaan maanta walaal bisoodada taa qana dad qaar caawa marka loo diro way ku soo laafiyoodaan waa arkay dad qaar marka loo diro intee taa iyo xilli inuu ku kan baray soo laafta isla markaasna baray diga bunaa dadka marka sadex waxa uu muusileen bisaas ma yahay ayba lacag ka soo noo doora u turu si maxay habeenka leey maalmo ayda isku taakeenaa ku soo saar qof saac ma lay awaa ku bisoodada kulaatan meedirnaa saar ku sartay ma ku soo jeexday lacagta ani wallahi runay igeed karno baragina ku sameeyay sabab wuliga ku dhacday oo dirsatay may may anaga horti wiil weyn ana mar aan laakiin wiilka noogu yeen 12 sano jira laakiin si waa u dirsad maani wiil gobol ka maray gobol mixshada hoogtay ma aha asoo kula fiyoono iimaad oo gacanta ku faray suulku wada baxta moos ku sawirdeen saa ku dhay tukanka ilaanta ma la soo ordeen xataa dadka qaar waa dumiyay waa la soo la fiyoonay dadka qaar waa dumiyay iyal maxay iyal dumiyay maya waan isku diray jiray ciyaalka iska kuna ma la kuna dhigay ka saaxay leeyahay qof ku xusmay qad ma taan u yeqaan bar waxa soo gada Allahna nutaga soo qotaga tan nutaga bal waxa soo gada waxa saha tilaya lagu qoslaa xalay ma yar meela jigaamada ka soo qotay yadu misro waa maama aad karaa haysta cun gara xafada la joogan naftii kanno taleefanka ka haysta maadan waxa raba game inuu ku ciyaar si uu ku dheer si ka wasi saas miyahay laba kun ku siinay waxa soo doon da ii keentid ku siinay oo dhiibo ani ma okay waxa aad dirnaa soo qotay naad oo meel fadhi soo qotay soo raab re laba kun waxa saali soo diray laba kun waxa soo raab soo diray dadka qaar sameeyay way qaran ani ma taba xayla ku wasan gar gartay marka saa waxa dhaa orod saaxiib saas miyahay ay kaala abri kaala yar ku siinay kaala la waxa uu soo diray isee le warka ku bisanay smoktin soo dhaweysay tan weeratay marka ku soo dhawaaday dabka soo xun yar koreen waa waxa istirkan foolo wataa ma adoo foodin ma labaad si wala garaac xal tan way anaga waxas waxa la yeelay laba kun joogaani marka aan kaada bacreenina ah isku baxay baad marka cunugii xafadii iyo asagii isku dhagan oo tuuray inta tuuriyay soo qabtay wiilinta madaxda xafada keentay xafad buu ka taayay qol ka soo baxay ana inta si la isu jeestay taleefan ka soo kuma shkursana bisay fiirnay ay ma xaqul yaa bnaa soo martay taa wallahi bilay waxyaal ay ugu badan way jiraan xilliga dugsiga dhiganay gabar aqaan jirma oo bay sax waay dugsiga markaa dhiganay ta kora ilaahay iga cafiye kabiirkii aad dharbaaxay walaa waa dharbaaxay gabirna maaha laakiin gabirka yacni macalinka dugsiga friis wuxuu dhiibay guriga lagu dhigan cunuga ciyaalka xaafada oo ahaa inuu soo furay oo iska yimaada dugsiga dugsiga markaa anaa u weynaay anaa kasta waxa uu ahaa marka sanad taqaana gabar markaa soo baxaysay bis yacni ciyaalka marka dugsiga markaa aan joogay buugaagta waxa uu soo gadan jiray bo inaa ciilaan iyo wax ii dad ku sabaray iyo wax leh aqoro ha tuug askariim aad ciyaalka u sameen jiray macalinka wuxuu dhaa ciyaalka atay iskugu maadeen wuxuu dhaa fowd iyo daa macalin ma aha cunuga xaafada dugsiga aan aqaan waaye markaas waa ka aamusay marka dibkeen aad cunuga markaa ciyaalka dir wuxuu dhaa aad u hareysaa maxaa u haraha dhaa maxaa xakaasiye aad ma ku aqaanay sabuurta kugu qoraa magacaad ku qoraa macalinkii la iimaanahay macalinka markii dambaasay oo joog bay ma hoosi dhalinyaro iskaa taleefanka ninkaan maxaa arkay madax la xuday samatar camal hal heeso yaabo dugsiga la joogaa haye taasa kulay badan waa la yaabaa ani in badan daawada la waxa maanta ka shidan tahay sheekh sheekh duucilad ma li jiray may maanay dhawciyo ma nina naceebeen xilliga horaan sheekeyn dhabo muhiimka anaga hadalkooda u qaadanayna ayaga nabar mooyin in dhahan waxa dhici la meesha isku gumaad war sheekada cilmi ma ibiraad wax la gudbi aha iga adinka ka baran ma waxa waa hooyo kasta madax xusaarintii Soomaaliyeed ay daawadaash ma xalaydahay dad ku taageero dad ku mucaarad ku waa oo dhay sirwaalkan ka siibay helo soo gelin sirwaal kale ah
sheenta isjifo horta qof hadoo markaa mar soo hor fadhiisto waxa wax walba uu dhahaa hadda dabeecad nahay hadda dabeecad ay yeelna soomaa si fiican qofka hadoo markaa mar soo hor fadhiisto dabeecad inoo yeesto wax loo baahan yahay si fiican marka waxa bay maanta ay jiftin oo maxali dhahay oo qofki dhaha raba abbaana hormar ma gaaray waxa ka maqlay inay isfaan fanaan miyaa ma samayn isaaqo ya ya fanaan wax ka maqlay xal fanaan fanaan aw saa yani fanaan noqon leeyo waxna asamad sheegay soo fanaan ma artay inay noqoto ماي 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 فنانين مسوسيت توب استغفر الله هاي بحا فنانين ما يقلنا بفنك سنه كان و هو نوقدا لو ياعو لو ياعو ها انا فنان نقرب اي حمين وسابق قف خصم ويل يعني ويل اصحابنا انا هبالح سنه و جوجنا حمورينه و حنا تقانا شرم بوي دغيسنين مكاس و حنا تقانا شرم بوي و انا اركا ربا مكاس و خول شرم بوي دا ارستور اي اسبوع ولا بهيس كو سو قادا هي تيكدا كو دقه علابتا كو تراكيداي مو هون و عاشر بوي حوني قدقه كانو يقانا دين ها ها وحا شيغو ان عيالك حافته وا تاغيرنا سلام سره سيفيان ما شاء الله هي هلا ما حد بيسين ولاده ما حد ما شاء الله وحاي سبسكرايب كي واحد ودان دع دع نغسي انا غن حي سولنا ما شاء الله سودوي كان الى درميدي كامران كخانو ان ترجدو ان كامران تسوق مقاق تسوق غرني كل شركه هاكا كبر ماك غامروبي ترجدو صاحبتي ماريا اسحلكس باي باي